shirkan maanta wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiim ah ee runtii ay shir guddoomiyay ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee mudane Xasan Cali Khayre iyo waxaana ka soo qayb galay runtii international community ga qaybahooda kala duwan iyo ciidanka runtii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMSOM ayaa ka soo qayb galay wuxuuna ahaa qorshaha waxaa looga hadlayay arrimaha dagaalka ama operationada hadda socda ee ka socda guud ahaan dalka gaar ahaan shabeellada hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen sidii loo xoojin lahaa wax looga qaban lahaa deegaanadaasi hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd amnigooda iyo hadday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kale la sii tago runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay in guulo badan laga gaaray meelihii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanole iyo Bariire iyo qaybaha kale oo harsan ee qaybta afraad badbaado qaybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kala oo noo harsan oo eriyadaas ah shabeellada hoose dhammaan ee Al-shabaabta ay joogaan sidii loogu tagi lahaa sidii ciidanka markay tagaan runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas sidii loogu sameyn lahaa waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliska local force-ga ama police oo runtii laga qoraayo deegaanka markaasi la xoreeyay si ay ugu soo laabato ammaankii kalsoonida ay runtii shacabka ay ugu kalsoonaadaan runtii meel fiican ayaa la dhigay international community-dana aad iyo aad ayay u soo dhaweysay runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu qiimo badan shaqooyinka iyo qorshaha hadda xukuumadda ay waddo ee ka dhanka ah sidii loogu sifeyn lahaa ururka argagixisada Al-shabaab meelaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliya.